calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar ko meel ka furo daabu wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galayso qodobba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah safiirka mareekanka oo fariin culus u soo diray aadna u canaantay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uga digayna in uu qabto doorasho hal dhinac ah sida la uu damacsan yahay iminka safaaradda mareekanka ee gudaha muqdisho ayaa fariin culus oo ku aadan ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya u dirtay madaxweynaha waqtigiisa ka dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedada dalka safaaradda ayaa ugu baaqday farmaajo inuu xaqiijiyo in si buuxda looga wada qayb galo shir madaxeedka doorashada isla markaasina uu dhameystiro heshiis doorasho halka ay madaxda maamul goboleedada ugu baaqday inay ka qayb galaan ayaga oo aan shuruudo hordhac hor dhigin qoraalka mareekanka ayaa yimid kadib markii shirkii afisyone ee shalay lagu ballansanaa uu qabsoomi waayay kadib markii ay diideen Saciid Dan iyo Axmed Madobe iyada oo ay ka qayb galeen kaliya farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada daabacsan waxaan ku boorineynaa farmaajo inuu xaqiijiyo ka qayb galka dhammaystiran oo ku aadan shir madaxeedka uuna soo dhammaystiro heshiis doorasho waxaan ku boorineynaa Saciid Dan iyo Axmed Madobe qorqor Cali Guudlaabe iyo lafta gareen inay ka qayb galaan iyaga oo aan shuruud ku xirin ayaa lagu yiri qoraalka isla markaasina farmaajo la doonayo wax walba inuu fudeeyo qaramada midoobay ayaa qoraal ay xalay soo saartay niyad jab kaga muujisay shirkii iyada oo ay sheegtay inay sii socon doonaan wada hadalla hoose ka hor inta aan shir buuxa la isugu imaan qoraalka mareekanka ayaa u muuqda canaan kale oo loo dirayo madaxda Soomaalida iyada oo qoraal kale oo soo baxay 12-kii bishan loogu sheegay madaxda maamul goboleedada inaysan Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis rasmi ah laga gaaro dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah Saciid Dan iyo Axmed Madobe qorqor Guudlaabe iyo lafta gareen waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaaro fashilku ma ahan ikhtaar ayaa lagu yiri qoraal safaaradda mareekanka 12-kii Maars ka soo baxay dhinaca kale madaxda golaha wadatashiga qaran ee lagu muransan yahay oo kulmay farmaajo ra'iisul wasaaraha Rooble iyo madaxda maamul goboleedada daabacsan isla markaasina ka dhageystay warbixin maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xilkaarsiinta galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa warbixin ka dhageystay guddiga farsamo arrimaha doorashooyinka lagu muransan yahay kusimaha gudoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbi ayaa ka warbixiyay qorshaha mideysan ee ay ka soo saaraan guddiga shirka tala soo jeedinta arrimaha farsamada ee doorashooyinka ee magaalada Baydhabo guddigan lagu murisan yahay ayaa la wadaagay madaxda nuxurka tala soo jeedinta ku aadan doorashooyinka dalka halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiska doorashooyinka ee la meelmariyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa ku bogaadiyay xubnaha guddiga heer federaal heer dowlad goboleed iyo gobolka banaadir qorshaha cad ee ku saabsan doorashooyinka dalka ee ay soo diyaariyeen kaas oo dhammaystiraya shaqada mugga weyn ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta dankooda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug أحمد عبد الكاري وقرقور هيرشابيل إيا كوفور قلبيد عبد العزيز محمد لفتقرين قدوميها قبل كبنادر أيا كودي رجليي حبنها قدقة فرسمدة أرمها دور شوينك إن أي سده فوران أولا وداغان شعبك صوماليات نحر كتال أرورين تا أي سميين سد بها اللوغو حارو دور شو وافقسن هشيسكي لانسيحيي إيا شروع دلميل مريي أيا لغو يري وربحين تاك صوباحد في اللا hasaahaatee guddigaani ayaa ah kuwa lagu muransan yahay ee wali bannaanka ay ka joogaan Axmed Madobe iyo Saciid Dan isla markaasina aan la ogeyn qaabka u shaqeyn doonaan warbixintan ama shirkan maanta ka dhacay hoteelka Dagaal ee magaalada Muqdisho ayaa timid in safiirka Mareykanka uu canaan culus soo diray isla markaasina ku sheego farmaajo inuusan qaba karin doorasho hal dhinac ah taas ayaana keentay in guddigaani maanta ay la kulmaan farmaajo iyo tiimkiisa sidaasina warbixinta ku soo saareen hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya inuu doonayo farmaajo in guddigaasi uu adeegsado doorasho qofi cod ah sidoo kalena baarlamaanka la ballamiyo halkaasina muddo loogu daro waa haddii ay socotee laakiin talada dalka iminka waxaa gacanta ku haya beesha caalamka oo markasta dhagta dhiiga u dareysa damaca guracan ee farmaajaha wali ku dhagan in uu gada ka fuqi waayo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah kulan culus oo dhexmaray Axmed Qorqor iyo Dani isla markaasina halkaas lagu heshiisinayo
wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya cabdirashiid janan oo garabka madooba ahaa miyaa isku soo dhiibaya dowladda federaalka soomaaliya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaan soo tabinaynaa fadlan nala joog oo daawo warbixinno xasaasi ah aan ku horeeyay faahfaahinno dheeraad ahay ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo lagu dhammaynayay madmadow siyaasadeed oo soo kala dhex galay labada dhinac ee labada madaxweyne kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaano iyo sanataro kasoo kala jeeda labada maamul goboleed kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dadaallo la isugu keenayo madaxweyne qoorqoor iyo madaxweyne dani wararka ayaa sheegaya in labada hogaamiye uu dhex maray is-afgarad isla markaasina lagu ballamay inay sii socdaan wada shaqayntooda maadaama ay daris yihiin ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen labada dhinac oo ku aadan dadaallada socday ee lagu dhammeeyey khilaafka galmudug iyo puntland sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kulamadu ay sii socon doonaan inta ay labada hogaamiye ka soo saarayaan warmurtiyeed ku aadan heshiiskooda si kastaba isfahm waaga ayaa yimid kadib markii khudbad uu saciidani ka jeediyey 22-kii Febraayo garowe taas oo uu dhibsaday qoorqoor oo isagu garwadeen ka ahaa kulamadii ka dhacayay dhuusamareeb iyo dadaalladii socday ee doorashooyinka hase ahaatee labadaani madaxweyne ayaa iminka la doonaya madmadowgooda in lasoo afjaro dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wasiir janan oo la sheegay in dowladda federaalka soomaaliya uu heshiis kula jiro wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan ayaa shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka soomaaliya kuwaas oo looga hadlayo xaaladda gobolka gedo janan oo waraysi siiyey b b c da ayaa qiray inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo uu horay ula dagaalamay kadib iska hor imaad ka dhacay degmada balad xaawo wasiirka amniga jubbaland ayaa sidoo kale wadahadallada socda la mid dhigay kuwa magaalada muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inuusan jirin wax heshiis ahay oo ilaa iyo hadda laga gaaray wadahadallada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee soomaaliya sida ay ogaatay warbaahinta wadahadallada ayaa waxa ay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay-adda nisa iyo xubno matalaya wasiir janan iyada oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii uu ula heshiin lahaa dowladda dhexe uguna soo noqon lahaa magaalada beled xaawo ee gobolka gedo halkaas oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya arrintan ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxay ay dhabarjab ku noqonaysaa axmed madoobe oo weyn doono guud ahaan gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya si kastaba janan ayaa horey loogu xiray magaalada muqdisho isaga oo markii dambe ka baxsaday gacanta dowladda dibna ugu laabtay magaalada kismaayo isaga oo markii dambe u wareegay dhanka iyo gobolka gedo kadibna dagaal ka bilaabay beled xaawo si kastaba ha ahaatee haddii uu isku soo dhiibo dowladda federaalka soomaaliya axmed madoobe dhabar jibiyo farmaajo ma dayn doonaa taasi ayaa ah in si toosa xabsiga loo geyn doono maadaama oo markii hore ka baxsaday farmaajo iyo tiimkiisana aan la aamini doonin haddii uu heshiis dhaba la galo oo beled xaawo joogana madoobe iyo kenya ayaa dayn doonin dhinaca kale isla gedo ayaanu ku jirnaha ciidamada dowladda ay ka dejisay gobolka gedo oo bilaabay howlgallo culculus ciidamada ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo dhowaan laga dejiyey gobolka gedo ayaa waxay qayb ka mid ahay gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo cusub ciidamadan oo badanaa ka tirsanaa nabad sugidda soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada beled xaawo ee gobolka gedo halkaas oo shalay ay safar dhanka dhulka ay ku tageen howlgalladani ayaa waxaa lagu beegsaday ururka al-shabaab kuwaasi oo mararka qaar weeraro ka geysanayay deegaanadaasi sida uu sheegay taliyaha howlgelinta gobollada jubbooyinka ee dowladda soomaaliya bakaal kooke oo howlgallada ciidanka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sugidda amniga iyo ka hortagidda weerarada ururka shabaab sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada ka dhanka ahi shabaab aysan joogsanaynin marnaba ilaa laga sifeynayo deegaanadaasi oo laga xaqiijinayo amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada beled xaawo deegaanada ku deedsan beled xaawo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro kala duwan oo ay fulinayaan dagaalyahanada ururka al-shabaab howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey laga dejinayay ciidamo aad u fara badan oo hor leh oo ay dowladda geysay degmada doolow ee gobolka gedo xilli ay taagan yihiin xiisadda siyaasadeed ee la doonayo in laga heshiiyo gobolka gedo hase ahaatee lama oga sida ay ugu heshiin doonaan gobolka gedo fila soomaaliya iyo jubbaland
dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay. Maasanid.